maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Galkacyana waxay beeniyeen in xogaa gaabis ah ku yimid hawlaha shaqo ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Galkacyo. iyadoo muddooyinka u dambeeyay ay soo baxayeen warar sheegaya in garoonka diyaaradaha Cabdullaahi Yuusuf Airport ee magaalada Galkacyo uu istaagay ayaa maareeyaha garoonka diyaaradaha Cabdullaahi Yuusuf Airport Saciid Cabdiraxmaan Dhagweyne oo jirjaraayid ku qabtay garoonka diyaaradaha Cabdullaahi Yuusuf Airport ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin in duulimaadyadii diyaaradaha la joojiyey. qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadyada Galkacyo ayaa horey u sheegay inay si ku meel gaar ah u joojiyeen, balse madaxa garoonka diyaaradaha ayaa sheegay inay yihiin shirkadaha aan buuxinin shuruudihii looga baahnaa. waa su'aalka u dhigaya. bismillaahi raxmaan raxiim. garoonka Galkacyo lama joojin, mana xirmin, amar lagu xirana ma jiro. de anaa mas-uul ka ah dadka warkaa bixiyana waxay ilaatayaa meesha ka keena caddaynaya in garoonka u xirmaya in kale anigu hadda intaas usii dhaafmay. laakiin garoonkii horta annaga kambaniyaasho dhan waa noo siman yihiin, maadaama aanu nahay maamulkii garoonka. kambani si gaara noogu calaamasan ma jiro. kambani walbaba wuxuu madax bannaan yahay meeshuu ka degayo iyo meeshuu tegayo. bermishin baa siina annagu ma khasabne. bermishinkaas bay ku yimaadaan ayagoona kaasay tixgelayaan, anaguna isagaan tixgelinaa. sharcigaas aa noo dhexeeya. waxaa soo haray marka diyaaraddii schedule bay leeyihin diyaaradu, ma aha inay iska yimaadaan. ma schedule diyaarad walba waxay keentaa marka bermishka qaadanayso schedule. schedulekaas macnihiis waxa weeye timeka maalmaha imaanayso, taarikhaha imaanayso. waxaan imaanaya 18-ka maanta waa 19, 19-ka 20-ka 22-ka 22-ka 3. garoonka diyaaradaha magaalada Galkacyo ayaa ahaa mid ay shaqeynayaan duulimaadyadiisa caadiga ahaa, balse arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo dhowaan la sheegay in shirkada ganacsi oo ay leeyihiin ganacsata Soomaaliyeed lagu wareejiyey gacan ku haynta garoonka diyaaradaha magaalada Galkacyo, waxayna taasi ay dhalisay in qaar ka mid ah duulimaadyadii garoonka ay hakada geliyaan kadib markii ay sheegeen in lagu soo kordhiyey lacaga dheeraada, taasina ay ka biyadiideen madaxda shirkada duulimaadyada. lacagtaas baa la soo rogay, muwaadiniintii baa tihiin, gobolka u dhalateen, halkii waxaa tihiin adiga intaa shaqaynayay. hadda ku salaam tigidka lacagtaas lagu siyaadshay dadka ka qaada qalada fiirsa. iyaguna waxay waxaa rabnaa dowladda inay ka qaado magaalada. waa ceeb in airportka gudihiisa lacag lagu qaado. waa ceeb markiyad delayd badan baa ma jiraan. ma jiraan wax dhibaato noo soo gudbi. marka waxaan u aragnaa diyaaradii ka wareeyay ka baaqsaday inay yimaadaan, schedulekooda inay lumiyeen, ay ku dhacdana inay bixin kara inay bixin waayeen. iyadoo qolaa haddii la kuriya dadka u gudbin lahaa oo ii imaan lahaa. laakiin kambaniyaashii hadda laguma maleeyo maxay bay yimaadaan. marka waxaan u arkaynaa inay bixin waayeen schedulekoodii falay ay ku imaan jireen Galkacyo airportka ku imaan jireen inay bixin waayeen. iyadana taymka bermishinka heshiiska la galay waa dad reer Puntland. waa dad reer Puntland Soomaaliland, ma aha gobol kale, waa Puntland, mandaqada Puntland la yiraahdo weeye. dadkaas waa dad aad wada taqaaniin, waa dad kambaniga haddii laa kuuran yahay dalka wax ku soo siyaadinaya, waa dad awal hore wax ka ah, waa dad ganacsata ah. laakiin waa suuragal ganacsigu ma kala xirineen inay xiriir leeyihiin. waa suuragal oo ma orayaan wax xiriir male. waa suuragal. laakiin dadka annaga noo yimid oo dowladda la heshiisay oo heshiiska la gashay oo qalabkan keenaya oo dhaqaalaha gelinaya waa dad haddii laa loo kala oo Soomaaliyeel Puntlandi. laakiin dadka Soomaaliyeed diyaarada hadda wada imaanaya. Xuseen Axmed Faarax, Xuseen Xadari, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Galkacyo.